qaarada afrika libaaxu wuxuu og yahay inay noloshiisu ku xidhan tahay xuduudda uu maamulo iyo sida kolba uu u ilaashado. boqortooyadii libaaxyadu waxay wadaagaan xuduudo, waxaanay mararka qaar wajahaan dagaalo ba'an oo iyaga dhexdooda ka dhex dhaca. libaax aad u daaweyn ayaa waxa uu maamulaa timafati, meel loo yaqaano oo ku taala xerooyinka south africa. sidoo kale waxaa la jaaraa saddex libaax oo walaal ah. faamiligiisa waxaa loo yaqaanaa shabeli bride, waxaanay ka kooban yihiin laba libaax oo dhadiga iyo shan agabaroor oo haatan koraya. ka ugu yari waxa uu jiraa lix birood, waxaanu weli jaqayaa naaskii hooyadii. wuxuu maamulayaa xuduudihiisa. tanan waxay u baahan tahay fiiro gaara inaan laga soo gudbin xuduudaha. balse habeenada qaar waxa uu la kulmaa dhibaatooyin ay ka mid tahay in xadkiisa lasoo galo, halkaana ay ku wajahaan dagaalo ba'an. walow uu da'yahay, haddana muddo lix sannadood ah waxa uu maamulayay halkani. waxa uu imika u harsan uu sii maamuli karaa wanaarshan waqtigii da'da ilaa shan lix sannadood oo dambe. tamartiisa oo dhan waxay isugu geeyey inuu la soo baxo doofaarka godka ku jira. walow aanu faamiliga oo dhan ku filayn, haddana wuxuu noqon karaa quraax fiican. balse daaweynaan ku soo baxday iyo muruqyadiisa oo daalan awgeed kuma uu guulaysan inuu isagu godka dhammaysto. arkii libaax ahaa kuma uu guulaysan inuu dhammaystiro godkani, balse waxa uga tegay raxanta intii kale, halka kii ugu yaraana uu isku mashquulinayo naasaha hooyadii. gaajo daran uuna 24 saacadood waxba calloomanin. dhammaan qoyska waxay u tahay giib sugitaana leenay xun soo sanqadhaan qoditaanku iyo ballaadhinta godku waa shaqada ugu adag ilaa iyo haatan. kii ugu yaraa laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka sugaya ciyaartani. ciyaartii waa lagu guulaystay, minido gudahoodna waxaa lagu kala goostay doofaarkii oo haatan quraax fiican u noqday boqortooyadani. hooyada qoyskani waa ta inta ugu badan qaadanaysa, kamana shaqeeyo sharciga la yidhaahdo fiidhinku ama quudintu libaaxyada dhexdooda. walow ay ku yar tahay 40 kilo oo hiliba oo uu ka kooban yahay doofaarku, haddana waxay uga wanaagsan tahay gaajada oo wax kale ayaa ay ku sugayaan. in ka yar saacad gudaheed ayaa loo bedelay doofaarkii lafo. libaaxan weyni haatan waa 13 jir, waxaana ugu yaraan maamulayay timafati oo ah xuduudihiisa muddo 9 sannadooda. wuxuu ahaa strong leader, balse waqti uu isbedelay awgeed waxaa haatan u harsan dadiisii muddo 5 sannadood oo keliya. muddo 3 bilooda ka hor waxaa faamiligiisa ka go'ay 3 libaax oo dhadiga, kuwaas ayuu guud ahaanba iskaga tegay. 3 aar oo walaalaa ayaa wax iyaguna sidoo kale maamulaan meel loo yaqaano shibili territory oo iyagu xadwa. 3dan walaalihii waxay xuduuddii ka soo baxeen timafati kadib markii uu biyey libaaxii aagaas lahaa. libaax cidiisu waxay u tahay
xuduuddiisa inuu ku calaamadiyo. Walaalahani waa afar shir oo kaliya, waxaanay si fudud u dili karaan wax kastoo isku dayaan. Waana qaar aad iyo aad u strong ah. Guulahooda istaba joog ah waxay soo jeedeen saddexdii dhadig ahaa ee ka yimi Tibafaati Territory ee uu maamulayay libaaxa da'da ah. Waxaa macquul ah inay ku heshiin waayaan libaaxyadan walaalaha ah ee afar jirada ah dadigtani oo dhawaan ku soo biirtay. Subaxnimadii, laba ka mid ah saddexdii dadigta ahaa iyo mid laba ka mid ah saddexdii walaalaha ahaa ayaa weli quudanaya. Goolihii oo lagu heshiin waayey iyo saddexdii libaaxyada ahaa walaal ahaa oo mid gooni loo faquuqay ayaa ka dhacday. Rabbi waxaa la wareegay labadii walaal ahaa iyagu gaarka u heshiin. Waxay meel dheer ka eegayaan walaalkood, waxaana dhici karta haddii uu meesha sii joogo in la dilo oo iyo labadoodu dilaan. Waa inay ka eryaan oo ay ka saaraan xuduuddooda, maxaa yeelay isagu waa lab. Labkuna haddii uu iskhilaafo, waa inuu xuduudaha ku kala guura. Haatan waa la eryaday oo kaliyaas, waana mid aad iyo aad u nasiib badan haddii aan la dilin. Libaaxa yare wuxuu u yahay waqtigiisii halkani inuu dhammaaday. Halkani sharci baa ka jira, hektar kastana waxaa maamulaa libaaxyo ka awood badan isaga, kuwaasay u cayimiin tahay una calaamadsan tahay xuduudahooda.